waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weewean mayno. bismillahi raxmaan raxiim. waa barnaamij kibraha wada aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda radio Hargeysa. waa aniga oo ah macalin Kaysi Xuseen iyo maadada xisaabta fasalka foomanka teermka koowaad waxaanu qaadanaynaa maanta casharkii 13-aad ee imtixaanayaasha casharkeena ee chapter-ka 2-aad ee aljabrada wuxuuna ka bilaabmayaa page-ka 74 ilaa 78. casharkan casharkii ka horreeyay waxaanu ku soo baranay qaabka loo imtixaan aljabra lasugu qaybiyo imtixaan aljabra algebraic polynomials oo loo qaybinayo hal term iyadoo loo qaybinayo laba term ayaynu soo aragnay casharka horreeyay. kii ka sii horreeya waxaan ku soo aragnay iskudhufashada imtixaan aljabra. kanna waxaanu eegaynaa kow hab gaara oo iskudhufasho loo sameynayo ama square xeerka loo yaqaano square of sum and difference of two terms. waxaanu kaloo iyadana aanu eegi doonaa sum and difference of two terms iyadana waxaanu kaloo eegi doonaa xeerka loo yaqaano waxaanu kaloo eegi doonaa sida loo soo saaro cofactorka hayst cofactorka ay wadaagaan imtixaan aljabra. waxaanu kaloo ku eegi doonaa casharkeena kusoo qaybta afraad ku eegi doonaa insha allah inaynu soo saarno lowest common multiple-ka ama LCM-ka waxa loo yaqaano imtixaan aljabra inaad raadi kartid imtixaan aljabra inaad ka dhex saari kartid lowest common multiple-kooda inaad soo saari kartid. okay, qaybta koowaad waxa loo yaqaano xeerka loo yaqaano sum square in la square gareeyo sum and difference of two terms laba tibxood oo la isu geeyey ama la kala jaray in square la saaro ayuu noqonaya. markaa bal halkan aan ka wada eegno sum of the sum and difference of two terms laba tibxood oo la isu geeyey ama la kala jaray by finding the square of sum of two terms follow the following steps si aad u baadho laba jibaarka laba tibxood oo la isu geeyey ama la kala jarayba waa isku mid ee waxaad raacdaa stebiska soo socda. marka laba tibxood ee la isu geeyey ama la kala jaray waa tibic kuwaanu square-kooda raadinaynaa waa laba tibxood oo la isu geeyey sida a plus b oo la square gareeyey ama a minus b oo la square gareeyey laba tibxood oo la isu geeyey eegid plus b oo kala oo la square gareeyey ama laba tibxood oo kale oo a minus b oo kala oo la kala jaray oo la square gareeyey sida loo square gareynaya laba jeer umaa la isku dhufane qaabka isku dhufashada qaab ka fudud bayn markaa qaadan doonaa xeera square the first haddii laba tibxood ay isu geysan yihiin samdhexta ama difference si loogaado laba tibxoodna yihiin square-na lagu yidhaahdo square the first to hore laba jibaar twice the product of the two terms laba laab tirankooda iyagoo la isku dhuftayna laba ku dhufo twice-ku waa laba in lagu dhufto twice the product of two terms laba ku dhufo iyagoo la isku dhuftay square the last laba jibaar tirixda ugu dambeysa inta dabadeedna waxaad samaysaa add up the result in 1, 2, 3 waxaad soo gegeysaa natiijadii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad ee kusoo baxday. okay, bal halkan aan ka eegno xeerkani laba tibxood oo la isu geeyey oo a plus b oo la square gareeyey maxaa la yidhi a plus b laba tibxood oo la isu geeyey waa kan waa samti weeye waa two terms oo sam ah square-kiina waa kan saaran maxaa la yidhi square the first tore square garee labadooda isku dhufo waa a b labana ku dhufo
waa 2ab bay noqon. Tadamana square gare waa b square. Intaasoo la isu geeyay weey marka. Waa square oo loo geeyay 2ab oo loo geeyay b square. Taare saasi ku dhamaatay marka. Haddii la yado a minus b oo la square gareeyo maxay noqonaysaa? A minus b oo la square gareeyo maxay noqonaysaa? Iyaduna tii hore bay la mid tahay laakiin halkaas halka ay balaas ka tahay in baa iyadu madan noqonaysaa. Waa koro la square gareeyay oo laga jaray laba lagu dhuftay labadooda la isku dhuftay oo loo geeyay kadibna la square gareeyay. Xeerka waxa la yiraahdaa square of sum and difference of two terms. Waa laba jibaarka taranka wadarta ama faraqa laba tibxood. Okay, tani ma tahay laba tibxood la isu geeyay laba jibaaray. Xeerka horan bay raacaysa. Square the first tooro laba jibaar oo loo geeyay laba lagu dhuftay labadooda la isku dhuftay. X iyo 2 isku dhuf waa 2x. Oo loo sii geeyay kadibna laba jibaar oo ah 2 oo la square gareeyay. X square iyadu waa x squared. 2 iyo x marka 2 x marka 2 ku dhufatana waa plus 4x. Plus 2 square ina waa maxay waa 4. Halkaas ku dhamaatay taas. Ta ku xigta hay'ada ku xigta iyadana maxaa la sameeyay? N square the first kore square gare plus labadooda la isku dhufto laba lagu dhuftay labada marka isku dhufatid x iyo y marka la isku dhufto waa xy tan coefficient tigeed waa 1 1 iyo 4 la isku dhuftina waa 4 waxaan noqonaysaa 4 xy plus kaasoo la square gareeyay 4y oo la square gareeyay halka marka maxaa inooga soo baxaya haye jawaabta ugu dambeysa waxa noqonaysaa x square isagu waa iska cad halkaas u yaala inta marka la isku dhuftana waa 8xy inta plus ka marka la square gareeyana haye 4 square garee waydana square garee 4 marka la square gareeyo waa 16 wayda marka la square gareeyo waa y squared okay kan baa yimi isna muxuu noqonayaa koro la square gareeyay waa 2x oo la square gareeyay oo laga jaray halkaas ka jarbay noqon laba lagu dhuftay labadoodana la isku dhuftay 2x iyo y marka la isku dhufto waa 2xy oo loo geeyay kadibna la square gareeyo ah y squared okay and halkaas marka maxay noqon 2x marka la square gareeyo 2gu square gareysmaysa waa 4 x marka la square gareeyo waa x squared minus labada marka la isku dhufto waa 4xy plus y squared taasina halkaas ku dhamaatay xabadii dhidheen babina waxay ahayd 4x minus 5 intaasoo la square gareeyay bay ahayd haye 4x square garee 4 ka waa la square gareeyay waa 16 x marka la square gareeyana waa 2 waa x squared afariyashan inta marka la isku dhufto afarshan ku dhufo waa labaatan labaatana laba ku sii dhufo waa afarta waa minus 40 x plus shan square garee waa 25 ila xeerku waxaa koro la square gareeyay waa intan labadooda marka la isku dhufto laba lagu dhuftay labadooda marka la isku dhufto afar shan ku dhufo waa labaatan labaatana laba ku dhufo waa afarta afartan x iyo kadibo la square gareeyo ah shan iyo labaatan kaas waa xeerka loo yaqaano sum square of the sum and difference of two terms laba tibxood oo la isku geeyay ama la kala jaray oo la square gareeyay sidee loo square gareeyaa marka waa soo arintaas qaybta labaad waxay noqonaysaa the sum and difference of two terms isku darka iyo kala jarista laba tibxood oo la isku daray iyo iyagoo la kala jaray oo la isku dhuftay barodhigooda waa barodhiga halka barodhigii baa ka maqan waa barodhiga laba tibxood oo la isku dhuftay laba la isku geeyay iyo iyagoo la kala jaray laba tibxood oo marna plus ka dhaxeeyo marna minus ka dhaxeeyo la isku dhuftay sadexda kala a plus b oo lagu dhuftay a minus b waa islayadii laakiin marna plus baa ka dhaxeeya marna maxaa ka dhaxeeya minus baa ka dhaxeeya okay and the product of the sum and difference of two terms is the square taranka wadarta
iyo faraqa laba tibxood isku dhufashada taa isu geynta iyo kala goynta wadarta iyo faraqa laba tibxood muxuu noqonayaa isku dhufashada ama barodhog muxuu noqonaya marka la isku dhufto waxaa soo baxaya wuxuu noqonayaa Easter Square waa laba jibaarka of the first time tibixda hore minus oo laga jaray the square of the second time of the second time laba jibaarka tibixda dambe laba tibxood oo marna la isu geeyay marna kala kala jaray barodhogooda ama tarankooda wuxuu noqonayaa tohorola laba jibaaray oo laga jaray tadambola laba jibaaray ha isku wareerini haye a plus b oo lagu dhuftay a minus b waa iyagoo mar la isu geeyay marna kala jaray muxuu noqonayaa jawaabtoodu maxay noqonaysaa waa kohorola laba jibaaray oo laga jaray kadambe oo laba jibaaray hadal kale ma yar waaba intaas easy okay kuwan ma yihiin laba tibxood oo marna la isu geeyay marna kala jaro ma yihiin oo la isku dhufanayo de ha waa x plus 3 iyo x minus 3 jawaabtu marka maxay noqonaysaa waa kohorola laba jibaaray oo laga jaray kadambe oo laba jibaaray okay oo ah x squared minus 9 tanna ma tahay laba tibxood oo marna la isu geeyay marna kala jaro oo la isku dhufanayo 4x plus 5 oo lagu dhuftay 4x minus 5 waa iyagii oo mar balaas mar minus marka tan muxuu noqonayaa barodhog muxuu noqonayaa ama tanku muxuu noqonayaa kohorola laba jibaaray oo laga jaray kadambe oo laba jibaaray 4x marka laba jibaaro 4 ka laba jibaar waa 16 x la laba jibaarana waa x squared minus 5 ka laba jibaarana waa 25 tan waa tii lamid waa intii lamid ah waa laba tibxood oo mar la isku daray mar la kala marna balaas ka dhexeeya marna minus ka dhexeeya waa isku mid balaas iyo minus kubay kala duwan yihiin muxuu noqonayaa tarankoodu waa kohorola laba jibaaray oo laga jaray kadambe oo laba jibaaray 1 divided by 3 x oo la isku weergareeyay oo laga jaray 1 divided by 2 oo la isku weergareeyay 1 divided by 3 marka la isku weergareeyo 1 ka waa la isku weergareeyay waa 1 3 marka la isku weergareeyana waa 9 x marka la isku weergareeyana waa x square minus tan sareeyaan isku weergareeyo hooseeyaan isku weergareeyo 1 isku weergareeyo waa 1 2 na isku weergareeyo waa 4 halkaas iyaduna ayay ku dhamaatay xeerkii labaadna okay waxaanu eegaynaa qaybta qaybtan ku xigta waxaa noqonaysaa factorization isirayn factorization kuwa maxay ariga factorization af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa isirayn factorizing is the process of finding the factors or finding what to multiply together to get an expression factorization ku ama isiraynta waa hanaanka lagu baaro the factors isirada tibaxda keenay hanaanka lagu baaro weeye isiradu waa factoriska isiradu waa waxa ashyada marka la isku dhufto nambarka sameeyay nambarkaada haystid maxaa la isku dhuftay keenay isku dhufasho ku keenay ayaa factoris la yada okay ama waa qaybshayaasha nambarka waa tirooyinka nambarka qaybin kara si kala hadlaynaano okay factoris waa hanaanka lagu baaro factoriska ama isirada shay leeyahay ama waa in la baaro what to multiply together to get an expression maxaa la isku dhuftay ee shaygan keenay okay intayna halkaa ka gudbin bal halkan hadda isla soo yareen halkan isla yaree eegno haddii la yiraahdo bal factorization baynu wadnay haddii la yiraahdo six factorize kare de waxaanu isweydiinaynaa what to multiply together to get six maxaa la isku dhuftay si six loo helo waa maxay nambarada la isku dhuftay ee six keenay nambarada marka la isku dhufto six keeni karaa waa 2 times 3 waad factorize karaysaa marka imika waa factorize labadani waa factories waa laba isir oo maxay leeyahay he oo six leeyahay oo six leeyahay sidoo kale haddii la yiraahdo x square plus 4x plus 3 factorize kare waxaan isweydiinaynaa
محال يسكون لفتي إيه محال لبضت السر أما صدق السر بهن نقدانة وحيل يسكون لفتي إيه تنكيني كرا أيها وحنا قلنا يا فكتوريسيشن كده السر هذا مرك الله يسكون لفتي كنكيني كرا أنا صوص على لي كرابة أركا وأجلس بلاس هادي هو إير كنا تصور برتاي دي من هو عشر كنا نصوص بدنا ويكوتشيران ستن لو صوص عارو أجلس بلاس وان هي أجلس بلاس تري لابد هذا يسكون فنو أنت سين السينية لابد هذا يسكون فنو أنت سين السينية أوكي مركل هذا تبيحنا هاي ستيد أنت هاي ستيد تبيحنا هاي ستيد لاتكن كل سعوتيد واحد ثمانية ساعة فاكتورايسين فاكتورايس بات ثمانية هذه أشياء فاكتورايس كريسن أدون يسيد إن أد في دي سيد وفاكتورايسيش كسرتيدنا واحد في واحد واحد استعمال ساعة مركع إكسباندين إكسباند وفيدينس أوكي عن رجعني هنا فكر كقاعدنا وحلو يقانو فاكتورايسيش فاكتورايسيشن كو وأنا بعرفه محل يسكون فتي تبيح لنا أنا هيستو تبيح لنا هيستو كيني كرا مركا تريك كس أما قاب كله وحلو فاكتورايس كري وينص صعطة يدو لكن فاكتورايسيشن كاينو أنت كفهمينه أوكي واحد شرو وحلو يقانو أن واحد شرو وحلو يقانو common factor مركز تو فاكتورايسيشن كلا استعماله يو وحلا استعماله وحلو يقانو common factor مركز وحلو فاكتورايس كرين أيو وحلا هذا يصير وحلو يقانو common factor بل example كنا نسوي صار example one وحلا يبقى واحد هذا يصير common factor ك 3y squared plus 12y common factor كده أيوة ده again 3y squared هي 12y وحنا نقولنا 3y squared 3y squared بل هذا كلام غلط حقيقة تمي حقيقة تمي 3 وحنا واي squared فش multiplication مركب واحد squared فطاي 3y squared سعره سوا صاري تيو بات و 3 times y squared محيطه و y times y 3y squared واحد كتمي و واحد وين و 3 times y times y 12y نا حقيقة نا كتمي 12 هو بالفاكتور اسكري ما حاكو كيني مركا الله يسكولو فتو 12 كينا بل يدانا ينوكا قلقات نمبر هذا مركا الله يسكولو فتو 12 كينا وهالك اوغو هو سيسي قرسي اوكي وحا كيني كرا سو ماها 6 times 2 6 كي سيكي لتشبي واساقنا هو 2 times 3 times 2 رادي اللبية تووحو كيمي 2 times 2 times 3 times y طبيعة تمو y y انتاس common factor كو حنوغنا يا مركا common factor كو حنوغنا يا وحي وداقان وحي وداقان اوكي ان 3 وي وداقان حال وين وي وداقان كم حي وداغان حاجة يا حاجة تريغو كتشرة تريغا وي وداغان واي يا واي لا واي دانا وي وداغان واي دانا مو وداغان توغا مو وداغان توغا نمو وداغان كم فكتور كبير كم حنقونا يا تري تايمس واي وحي وداغان متكسو قادو تريغا يا تريغا وي وداغان سو قاد واي دانا وي دانا وي وداغان سو قاد وحا آني سيء كينا سكاكتك مركا كم فكتور كم مركا لسو ساريو قاب كاسا ينو الجبردة وحسابين دونا مركا waxa jira wax loo yaqaan hayaasti common factor common factor ku waxa wadaagaan soo saartay waxa ay wadaagayaan hadaba soo saartay keyba ugu weyn ayaa wax noqonaya hayaasti common factor ka ayuu noqonaya bal halkaan eegno definition kiisa hayaasti common factor isir weynaha ay wadaagaan ugu weyn hayaasti waa ugu weyn common waa wadaagitaanki factorna waa isirki oo loo soo gaabiyo h S V or highest common factor highest common factor is sirweyne hay wadaagaan of two or more numbers laba ama wax ka badan oo tirooyina is the largest number waa tirada ugu weyn that divides both numbers and wada qaybin karta tirooyinkaas tirooyinka wada qaybin karta highest common factor ku waa numberka ugu weyn ee tirooyinka wada qaybin kara okay waxa la yiri waxa toos saarta highest common factor ka 12
يستيد توان ونبر كأوين لبيو توانا قيبين كرا استيد توانا قيبين كرا أوكي مثلا نبر بعلبيو توان يستيد توان قيبيا لوا لبيو توان ما قيبسا ها واللح استيد توانا لوا ملوا قيبين كرا ها واسقال أوكي وفكتري ولا وكمان فكتر وكمان وكمان فكتر ويان لوا وكمان فكتر أي وذليهين لبيو توان يستيد توان صدح لبيو توان ما قيبسا ها ومن أفر بيوهليس صدح لو قيبي استيد توانا واملح صدحنا لبدو وكمان فكتر أي ليهين تو يتري وكمان فكتر أي ليهين لبيو توان يستيد توان أفر أفر لبيو توان يغيبي كرتا لكن استيد توان ما قيبسا أفر ساوى كمان فكتر وماها لبدو ده شن شن ما قيبسا لبيو توان يستيد توان منا كمان فكتر مكا وماها هاي لح لح لبدو هو قيبسا كان هو قيبسا كان هو قيبسا وكان لبو هلي كان نستحو هلي اوكي كلا بركه كير هدي لا غاادو نمبر كلا و لبدو ودا قيبين كرا حدان كير اهين ما جرو لح 12 كلا بركه هدي لا غااداي دي نمبر كلا 12 قيبيه ما جرو هدي لح لا غاادو ان 12 كا اهين 12 ميس 12 قيا مايا بركا كوم فاكتوريس كا اي وداغان ان كوم فاكتور كودو اما اسرد اي وداغان ترويك ودا قيبين كرا لبدو دبا 12 ميس 12 وا 2 يا 3 يا 6 وا كوم فاكتوريس كي هذا كون فاكتور سكاي وداغيان كيبا اوغو وين كيبا اوغو وين هايست كون فاكتور كيبا نوقناي هايست كون فاكتور كيبا نوقناي ها هي 6 6 با اوغو وين اوكي تو واحد لي هايست كون فاكتور كواحد راديسا 204 تن ايو 900 ايو 900 ايو 42 وا لبا نمبر وا وين سيدي كوي هورو كلي ان سيده فودو تحتحيني iyaga uma tixi karno iyaga markaa waa inaan isticmaalaa xeerki aad hore u soo baratay loo jiray prime factorization isiraynta mutuxan isiraynta mutuxan okay 204 tan waxaan u qaybinayaa laba laba u qaybi waa 204 laba u sii qaybi waa 6 laba u sii qaybi waa 30 laba u sii qaybi waa 15 15 laba ma qaybiso 3 ma qaybiya ha 3 u qaybi waa 5 5 na 5 ma qaybin kara waa 1 204 marka la isireeyo waxa noqotay 2 times 2 times 2 times 2 times 3 times 5 okay and 209 iyo 42 iyadana laba u qaybi 9 marka laba loo qaybiyo 4 baa ugu dhow hal baa ka soo haray labadana ku tiri 12 laba u qaybi waa 6 afarta laba qayb waa laba laba si qaybi afar laba qayb waa laba lixna laba qayb waa saddex laba laba qayb waa hal haye nambarka hadii kisi u dambeeyo laba ma qaybsan karto saddex ma qaybsan karto bal isugu geey laba saddex u geey waa shan shanna hal u geey waa lix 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 saddex ma qaybsan taa ha nambarka hadii wadartii saddex u qaybsanto isna saddex u qaybsan karaya marka saddex ma qaybsanta saddex laato marka saddex loo qaybiyo waxa ugu dhow todoba sahlatan koelatan laba soo haray labada ay halka koelatan waxa uu qaybisa 3 todoba weeyana todobiyo todobaad todoba ma qaybin karta waa 12 koelatan koelatan ma qaybin kara okay 900 iyo 420 isna marka la isireeyo waa 2 times 2 times 3 times 7 times 11 hayst kan factor code muxuu noqonay marka saan tii wixii hore markii hore u baadnay ila isiradu waa kuwane ayuun baynu u baadnaayo hayst kan factor code wuxuu noqonayaa hayst kan factor code wuxuu noqonayaa soo qaado waxay wadaagaan wixii ay wadaagaan mid ka soo qaado wixii ay ku kala duwan yihiin iskaga tag okay labada way wadaagaan mid inooga soo qaad labadana way wadaagaan mid inooga soo qaad okay labadana way wadaagaan mid inooga soo qaad kama wadaagaan oo kana 2 kale kuma jiro kana 2 kale xagan kuma jiro 5 kale xagan kuma jiro 7 kale xagan kuma jiro 11 kale xagan kuma jiro waxa wadaagaan oo kaliya 2 times 2 times 2 laba laba ku dhufaa 3 3 ku dhufaa 12 hayst kan factor code wuxuu noqonayaa 12 ayuu noqonayaa hayst kan factor code okay and inta 10 kan 10 ku xiga ku kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نهاي وهديك دوسية دا وحن نهاي وندم علنكا وحن نهاي وهديك دوسية دا وحن نهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيسا وهسنينو وعوان مينو ورواريقي مينو ويعان مينو وهسنينو وعوان مينو.